meel badan baa haddii arukubna laga hadlahayaa arrintaa waxaa wadata soomaali baa arrintaa wadata waxay ka wataan in arrintaas aan ka horjeedno soomaaliya in loo soo bandhigo danteeda inay ka tashao soomaaliya in haddii arukub nahayo dowladdisinteeda dad kale looga dambeeyo oo loo daaya aduunweynaha xafladdan waxay ku saabsan tahay waxaa isugu yimid isimo badan aqoon-yahamo badan odayaal badan dhallinyaro badan dumar badan dad badan baa isugu yimid oo gobolka galgaduud iyo mudug iyo degmada caabudwaaq iyo intii la xidhiidha dad badan oo ka yimid baa isugu yimid waxay isugu yimaadeen oo ka hadlahayaan oo adduunweynaha ay maqashiinahayaan ama soomaaliya ay maqashiinahayaan maamulka 16-ka dowladda la dhisaayey oo socotay arrimaheedu inay khalad ku socdaan khalad inay ku socdaan waa dhowraynay waa dhegaysanaynay waa maamulkaas sida uu u socdo iyo sida loo agaasimayo iyo sida dowladdaas loo dhisaayo dad sugahaya oo aan mucaarad ku ahayn baanu ahayn waxaanu ogaanay sida maamulkaas uu ku socdo ama ay kula socdaan adduunweynuhu uu kula socdo inay khalad tahay iyo hawshaa inta waday oo soomaaliya wax la waday ha ka joogeen arrinkaas ha ka joogsadeen way ku ceeboobahayaan magaxxumay ku tahay ceebbay ku tahay wax qaran ku dhisma ma aha wax dowladnimona ku dhisanta ma aha wax cadaalada ma aha waa dad shaqsiyihi waxay wataan boqol iyo tirsigii dheeraa oo dastuurka jideeyey baan ka mid ahaa arrintaas doorashadeedii intii ka dambaysay dowlad aan gacanta ku haynaa ma jirto waxaan codsanaynaa hadda inta meesha fadhida waad arkaysaan waa dad wada cimri ah tirsigoodana waxaan u malaynayaa in la arkaayo curad ma nicina cawraa nacay buu yidhi waxaan leenahay arrintaas la agaagumahayo oo madaxweynuhu u qabtay 22-ka nin waxaan leenahay ma leh waxaa iskale ummadda soomaaliya leh aqoon-yahanadaa leh waxaa leh jaamiciinta soomaaliya dhaqankeedii dastuurkii ay lahaan jirtay ujoojireenkeedii ugaasiyadeedii odayaalkeedii intaas way ka maarmi weyday intii burburku ku dhacay haatanna waa loo fariistay waa la socotaan shirka ka dhacay ilaa qardho oo ugaasiyada iyo isimadu isugu tageen oo soomaali weyn codkeedii oo dhan ku midaysan yahay waxay soo jeediyeen taladooda in loo daayo adduunweynuhuna ku taageero saasay soo jeediyeen ayadaan qabnaa ayadaan ku soconnaa waxaan adduunweynaha ka codsanaynaa arrintaas soomaaliya dhaqan bay leedahay qaynuunna waa leedahay qaynuunkeedii iyo dhaqankeediiba isimadaa soo dhameeyey ayadaasaa sharci noo ah waxaan doonaynaa dad leeyahay inaan loo arrintaa loo samaynin soomaaliya danteeda in la garta haddii alla yidhaahdo sida aan doonayna sidaas weeye adduunkana sidaasaanu u sheegaynaa soomaaliyana waxaan u sheegaynaa dan qof leeyahay inayna dan u ahayna danta soomaaliya ninkii wadabaa dan u ah haddii alla yidhaahdo inuu yahay qaadacadeed oon qaadacsannahay shirkaas sababtoo ah iyadoo soomaaliya arrimaheedii nin danlaahu inuu gacanta ku maroogsado ay u tahay sidaasaan ku qaadacnay sidaasaan adduunka ogeysiinaynaa waxaan rabnaana waxaa weeyaan in arrinta soomaaliya arrinteeda loo bandhigo oo isimada iyo odayaasha
iyowaasiyada iyo aqoonyahanyadu ay ka taliyaan sidaasaa doorashadu ku ansixi kadhaa sidaasaana rabnaa adduunkana sidaasaan ogeysiinaynaa asalaamu calaykum siyaasa guraacdo noo muuqatay baan ka hadlaynaa guddiga madaxweynuhu magacaabay waxaan u aragnaa wax asagu wato oo raggii wax doorinhayay ayay is dooranhayaan guddigii baan doortay anaa dhistay anaanu wata inay tahay baan u aragnaa soomaali cabdaaradeed loogama jeedo israac soomaaliyeed loogama jeedo waxaa looga jeedo waa fashal fashal iyo dangaaro lagu wata weeye guddigaas waa diidnay shirka uga egbaynaba waa diidnay ha loo daayo haddii la ku run yahay dhaqankii soomaalida ha loo daayo shaqadooda ha loo daayo nabadoonadii iyo sabadoonadii iyo weli guurtiga oo umadda hogaamin jirtay iyo culimaabdiinka ha loo daayo saas baan ku talinaynaa waxaan intaas ka baxsan waa wax ujeeda laga leeyahay mana rabna anugu waa ka bax xafladdan waxaa la yidhahdaa qaylo dhallaan waxaa loo qaylinayaa laba qolo qolo waxa weeye soomaali tulaaye yaa soomaaliyahay baa la yidhahdaa tulaayey yaa soomaaliya tulaayey yaa soomaaliya badbaado badbaaday u baahan tahay soomaali meesha ay maraysana waanu aragnaa waxay taagan tahay wixii dhiig lahow kaca wixii dhiig lahow kaca ha dhowranina soomaalina ma jirtee cid gaara ugu baaqi mayno qabiilna ugu baaqi mayno soomaali baan ugu baaqaynaa taas baaqa kale waxaan u diraynaa waxa weeye qaramada midoobay jamciyadda qarumaha ka dhaxaysa ee qaramada midoobay ururka igad jaamacatulcarab adduunka caalimka waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada soomaaliya caalimka waxaan moodaynay inuu ugu soo gurmaday inuu badbaadiyo laakiin meesha ay maanta marayso haddii ayan wax ka bedelinin oo ayan joojin ifafaalaha hadda loo diyaariyey 2016 doorashada xasan sheekh maxamuud iyo dadka gacanku rimiska oo uu samaystay hadda ay diyaarinayaan haddii caalimku arrintaa uusan ka hortegeynin uma arkayna inuu caalimku badbaadinayo soomaaliye in isagu dhuminayaan u arkaynaa waxaan qarinaynaana ma jiraanin hegsigii 16 in la mutaxabinayo oo hegsigii 16 soomaaliya rajada sugaysee in la qalluuciyey oo jagada meel kale loo qabtay taasina waxay khatar bay keenaysaa meesha caalamka khatar bay u keenaysaa soomaalidana burbur cusub iyo islayn bay u keenaysaa haddii sida wax u dhaceen ama loo maamulayo iyo habka had shiq wato aan laga soo celin arrinta oo meesha caalamku garab ku siiso waa xoogaal baan lahay waxaa dhici doona ururo ka xoog badan ama ka dhibaato badan shabaab iyo daacsh soomaaliya raalli ku tahay oo isku raacsan tahay inay dhisanto la doonahayo sida loo wado oo hadda madaxweynaha xasan sheekh iyo dowladda uu hogaaminahayaa ay u wadaan na si laysku raacahayana ma aha si sharci ana ma aha si dowlad lagu dhisana ma aha raggii doortaan gacantayda ku samaysanahayaa anaana isdooranahaya anaana la idooranahayaa taasu ma ahan wax soomaaliya dan u ah waxaan u arkaa ha ka tanasusha dowladda soomaaliya madaxdeedu inay iyadu isdoorata ay u dayso dadka inay dowladda doorata xaqa u leh ha u dayso